subaxdii wacan oo wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhawaada barnaamijkeenii kororsa aqoontaada. barnaamijkeenan waxaa soo diyaariya soona jeediya Dr. Cabdi Fataax Jibriil Maxamed oo ku takhasusay cuntooyinka iyo nafaqada. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Barnaamijkeenii kororsa aqoontaada toddobaadkan waxaan ku soo qaadanaynaa midhaha ama khudradda loo yaqaano xabxabka ama qaraha. Xabxabku waa geed aad iyo aad u qiimo badan, isla markaana faa'iidooyin fara badan leh, caafimaad fara badanna laga helo. Inta badan dhulka Soomaalida badi uu ka baxaa iyo meelaha cimiladu kulushahay Afrika ayuu kasoo jeedaa baa dhahdaa. Asal ahaan Aasiya ilaa Latin Americana aad buuga baxa dhulka kulaylaha. Waa geed xilliyeed amba cuntooyinka loo yaqaano seasonal foodka oo waqti bay soo ga'aan xilliga xagaaga. Inta badan xilliyadaasaa la helaa. Maaha geed daa'iman jooga oo sanadka oo dhan la wada helo. Xabxabka Soomaalida aad bay u taqaanaa. Waqtiyada aadka loo isticmaalan waxaa ka mid ah xilliyada Ramadaanta oo kale, oo runtii faa'iido aad u fara badan laga helo. Waana dhirta sunaha ay ku jirtaa la isticmaali jiray nabiga Cali sallallahu alayhi wasallam ku isticmaali jiray geedka xabxabku. Marka faa'iidooyinkiisa hadeen isdul taagno ama wax ka tilmaamno aad iyo aad ayuu farabadan, laakiin qaybayn soo qaadanayna waxaa ka mid ah geedka horta waxa uu leeyahay oo ku jira vitamins iyo minerals baa ku jira. Vitaminska iyo mineralskaas ku jira qofku marka mid waliba shaqo gaar ah ay qabataa oo siisa jirka faa'iido ah. Haddii aynu soo qaadno mineraliska ku jira ama vitaminiska ku jira waxaa ka mid ah magnesium iyo potassium baa ku jira. Vitaminiskana waxaa ku jira vitamin B6 iyo vitamin C iyo vitamin A. Mid waliba shaqo gaar ah runtii leeyahay. Koob xabxaba amba jay xabxaba qofka markuu isticmaalo waxa uu ka heli karaa bay dhahdaan 12 gram oo carbohydrate iyo 6 miligram oo wax weyn vitamin A. 6 miligram ee vitamin A wuxuu caawiyaa oo jirka siiya faa'iidooyin fara badan oo ay ka mid yihiin qurxinta maqaarka oo jirkeena oo kale isma isku dhigo qurxiyo, sidoo kalena uu wanaagsan yahay aragtida eyesight-ka amba waxa weeyaan waxaan loo yaqaano aragtida qofka oo wuxuu ka ilaaliyaa inuu ku dhaco inay aragtidiisa hoos u dhacdo oo kale ayuu ka ilaaliyaa. Waxaa ku jira 12 miligram oo vitamin C. Vitamin C-guna waxa ugu fiican yahay difaaca jirka, isla markaasna wuxuu absorb gareeyaa banuuga oo shaqadeeda wanaajiya ironta jirkeena. Waxaa ku jira 170 miligram oo vitamin B6. Vitamin B6-kuna inta badan aad wuxuu ugu wanaagsan yahay isagana difaaca jirka. Waa zero fat baa la yidhaahdaa, ma laha wax fata amba cholesterol amba sodium oo milaha midna ma laha. Waxa uu ku jirtaa 170 miligram oo potassium. Potassium-tuna waxay caawisaa amba hoos u dhigtaa blood pressure-ka amba dhiigga, iyadoo sidoo kale u wanaajisa shaqada neerfayaashu ay qabtaan. Marka mineraliska iyo vitaminiskaasa horta laga helaa geedkan xabxabka. Haddii marka aynu qodob u dul istaagno bal faa'iidooyinka uu ku wanaagsan yahay oo kale waxaa ka mid ah nambar 1 haddii soo qaado dehydration-ka, qofku markuu fuuqbax ku yimaado ama qofku daray noqdo oo biyuhu ay ku yaraadaan xilliyada Ramadaanta oo kale, marka maadaama imika Ramadaanta inuu soo hayso Ilaahay caafimaad qabahay inagu gaadhsiiyo, qofka jirkiisii biyo badan baa ka baxaya maadaama uu maalinkii odhan soomanaa 12 saacadood uu soomanaa. Marka waxay soo celinaysaa marka biyihii jirkiisa ayuu soo celinayaa xabxabkani, oo waxa yidhaha 90% xabxabku waa biyo. Waxaanu kordhinayaa marka habdhiska qashinsaarka gaar ahaan kaadida. Marka qofka in kaadi ka timaado oo keliyihiisi kaadi soo saaraan oo kale marka uu xabxab isticmaalo ayaaba imaneysa, oo qofkii marka uu fuuq celinu noqdo oo qalaylkiiba faraha badnaa iyo haraadkii iyo jidhkii qalalnaa markaa kor uga saaro ka qaado. Faa'iidada labaad ku wanaagsan yahay waxaa ka mid ah inuu yareeyo amba hoos u dhigo wadna xanuunka. Xanuunadan heart disease-ka loo yaqaano ee wadna xanuunka waxaa ku jirta maada loo yaqaano lycopene. Lycopene to amino acid waxay saacidaa markaa inay hoos u dhigto blood pressure-ka ama dhiikarkii inay hoos u dhigto ay maadadaasi saacidaa. Waxaana laga heliyaa xabxabka amba qaraha,
كبعد وقف كي مركب حنقان يقف ودنهيسي وصيف عنه شقية وعافمات غوا فإذا ذا صدحات وحي عاويسا عركت ذا عندها ونهرو صور شاقني يدو مركا وقف كي كهليو فيتامين أجي يو فيتامين سي يو بيتا كاروتين يو محالة دا اللوتين يسينيت ما دوين كاسور داني وحي عاويان عركت ذا عندها سلامركان وحوصو ديغان إن قف كي وكدعو aragti laane ku dhacdo xawaarki waayo maadooyinkaasi mid walba shaqadaasi uu qabata kabaad qofkii wuxuu noqonayaa qof indhihiisa inay fiican yihiin isla markaa wadnihiisa iyo qaleelkiina uu ka baxo faa'iidada afraad waxa kamida inuu yahay much nutrient uu leeyahay waxa weeye nafaqooyin fara badan oo mineralska iyo vitaminiskaasi ay ku jiraan oo markaa maqaarkii iyo wadnihii iyo waxa soo dhan midba gaar ah uga shaqeynayso faa'iidada shanaad ee laga heliyo geedkan amba midahan xabxabku wax weeyaan qofka miisaankiisa ay hoos u dhigtaa waxyaabaha ugu badan ee dadka qaadkooda ay ka cabanayaan waxa ka mid ah miisaan koror waxay raadaa waa zero calories oo markaa wax weeyaan tamarta ma laha wax tamar oo fara badan oo qofka miisaanka kordhinaysa amba wax weeyaan carbohydrates fara badan oo markaa qofka miisaanka ku keenaya ma laha waa vitamins iyo minerals iyo water oo biya intaas markaa qofku ka helaya marka qofkiina miisaankiisa marka wax noqonaya qof intuu doono haddu ka isticmaalo habxaba wax miisaana marka kuma kordhiniyo inuu rido mooyaane oo waxa weeyaan kaadida farabaadan iyo waxa jirkiisa ka baxayo faatiskiiba ka saarisa meesha faa'iida lixaad laga heliyo waxa ka mid ah inuu ka hortago curuqa xanuunka dadka jilba xanuunka leh laf xanuunka jirku xanuunayo inta badan rheumatismka iyo arthritiska iyo waxyaabahaas u badan yihiin waxa weeyaan way ka hortagtaa maadooyinka ku jira darteed marka qofku wuxuu noqonayaa inaan wax inflammation aanba caabuqa aanu ku dhicin jointskii aanba kala goysyadii cartilage-ka markaas qofku wuxuu noqonayaa qof xagaana ka caafimaad qaba faa'iidadaasna waa laga heriyaa faa'iidada sideedaad laga heriyo waxaa ka mid ah inuu ka hortago asmada aanba xiiqda waxa loo yaqaan xiiqdu waa xanuunada nefqabatinka ah ee dad badani la nool yihiin run ahaantiina dadka xaalad adag gaadhsiisa waxa weeyaan xanuunada ugu waxaa ka mid ah neefta xanuunkaas markaa neefta ayaabu ka hortagaanba naqaska qofkiina waxaa ku jirta geedkan xabxabka waxaa ku jira antioxidant baa ku jira taasoo markaa sameynaysa inuu ka hortag ku keeno xanuunka kansarka iyo vitamin c-ga isla laftarkiisu isaguna difaaca jirka kor u qaadaya sambabada caafimaadkoodana wanaajinaya faa'iidada sagaalaad waxaa weeyaan waxaa laga helaa amba aada ugu wanaagsan yahay maskaxda iyo neerfiyaasha habka ugu shaqeynaysa maskaxda iyo neerfuhu ayuu aada ugu wanaagsan yahay maada koolin la yidhaahda ku jirta taasoo ugu wanaagsan dhaqdhaqaaqa muruqyada maskaxda iyo xusuusta intaba u fiican isla markaana aada ugu wanaagsan imbalasiska nerf imbalask fariimaha ay neerfayaashu qaadayaan inay si fiican u qaadaan oo gaadhsiiyaan maskaxdii marka qofka maskaxdiisii iyo muruqihiisii iyo mimarigii amba waxa weeyaan qeybtii xusuusta ayuu aada ugu fiican yahay habxabku marka waxaan arkaynaa inuu dhinaca maskaxdana aada iyo aada ugu wanaagsan yahay faa'iidooyinka kale aadka muhiimka u ah ee waxa weeyaan iminka dadka dad fara badan kaliya ka cabanaya kaliya xanuunka oo kale amba kaliyuhu istaagaan shaqadoodu ay qaban waayeen qaabkii loogu talagalay wuxuu ka hortagaya markaa kidney stoneka wax loo yaqaano in maxaa tale kaliyaha ay qurur ku samaysmaan amba dhagaxyaan ku samaysmaan ayuu ka hortagaya markaa qofku maadaama uu xabxabka isticmaalo hadduu xabxabka isticmaalo wuxuu ka heliyaa biyo fara badan waxaa ku jirta potassium tea baa ku jirta magnesium baa ku jirta markaa biyihii waxay keenayaan markaa qof kaliyihii inay kaadi qashinsaar sameeyaan oo kaadi qofkii ka timaado isla markaana waxa weyaan kaliya si fiican u shaqeeyaan potassium tea waxay keenaysaa inay nadiifiso oo wixii sumowa ay ka saarto jidhka oo qofkii markaa dhiigiina ay nadiifiso isla markaana kaliyihiina ay nadiifiso markaa waxaa aada iyo aada muhiima in aada loo ogaado xabxabka iyo biyaha biyuhuna runtii waynu ka hadli doonaa laakiin faa'iidooyin aada u fara badan bay leeyihiin markastoo qofku biyo badan isticmaalo waxaa yaraanaya kaliyihiisii inay xanuunaan amba ay sameeyaan dhagaxyaan ku samaysmo amba qururux ku samaysmo amba istaagan yimaado marka waxaan kula talin lahayn waqtiyada uu xabxab ku jiro ee seasonaalka uu yahay u jiro in wax weeyaan si fiican dadku u isticmaalaan isla markaana industrial ma lihiin warshado ee laakiin lakaanin lagu sameeyo la warshadeeyo wax badan oo xabxab ay naga khasaara aada buu usoo go-aa xabxabku inta ay bulshadu isticmaalaysaa markaa mayaan inta kale way xumaataa maxaa banaanadaas lagu daadaya wax arkasa isagoo banaanada daadsan markaa in maxay tore laga faa'iideeyo oo la qasacadeeyo oo warshadahan wax soo saarku ay qasacadeeyaan isla markaana sharaab ahaan hadhu dib loogu isticmaalo
waxaan dibadda laga keenayaa faraha badan ee imkabayn isticmaalo waxa laga gareysan la ka gudaha marka lagu farsameeyo ka barnaamijkeenii kororsa aqoontaada waxaan ku soo qaadanayaa faa'iidada habku u leeyahay jirkeena bilaadanka u leeyahay ayaan maanta intaas in ku soo gabagabeynayna assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh خاسي وحو ها دكتور عبدي فتاح جبريل محمد او كو تخصصي عنتوينكا يلا فقدا او تدبات كنا برامجكينا سعودي ياري اد بو مهتسي